بسم الله الرحمن الرحيم مركو أهري سورة تأسل التي في وسلام آيا هو شوين أقارك أهي سلوى إذن كما هد علينا آيا رنتي محوها إيش أقمان تدود آد أدر أيام إيش كدع دي مركو محوها إيش وحيابا أنا أرادين أنا كل يوم مقعي والي قانا وحان هي آمين محمد مرسل آمين إيلاي عبس عبسيا لإي قانا رنتي وحا آدي آد أغفر حسنا ما أنت سيستم كي متقانا أنا وحان كي إمانا أدونك كي إمانا أنا صدق سركور إنك استوى بنتقانا عن دياس بركة السلان جري لكن أدون كسيستم اللي هذا عشورت وضح مقدسة وجريا كلها خوفنا إجا محكت أنا جا مركة ضد كمان تحد وانا ضد بقربة وحي شيء جنا أي قبيل يا حمر أنا أسكر حمر إلا مجرتها بيراته عشور بحياش مركة الله هاي لأنا جا بنتقانا سود ويست يعني كسود جيدة حد ما قرر هاي لكن حد ما كسود جيدة سود ويست هاي عشورت بقول كيس عش وندي بهين hammar hadii shalay la erijir ma taqaan bakaaro istaag la erijir geey ku sirma ku dareerta markoo fadhiye baarlamaanka sirma u saaray ma taqaan muqdisho ana askale iibalo ana askale ma loo fadhiye canshuurta anaga ma taqaan systemkaas waa raadinay hadda dib u raad ma taqaan facebook geey hoon aamin mursal ayaa ku qoran fiiri waxaan waligaa ololeynay ma taqaan canshuurta nidaam in loo yeelo canshuur inaan bixino dhalinyaraan lagu xigto oo muxuu maal walba waxay leeyahay shaqo nagee hadaan wasiirka maaliyadda aan la xisaabtami karin oo contribution aniga aan bixin oo cashuur aniga aan bixin war haday baasha noo bisishahay anaga guriga caawa laga gaajaysan yahay inaan shacabku u turno waay waxaan kaloo rabaa maanta inaan u baaqo mataqaana qoomiyadda aniga aan ka soo jeeda ee South West oo u bakan bakaaraha oo 190 bakaaraha dadku u badan waxa way dadka reer South West way waa la wada ogyahay anaga shaqaale ka ah anaga xamaali ka ah anaga canshuur bixiyaasha ah waxa lee mataqaana dad yaroo dan lee ah ha eegina canshuurta system ee dawladdu u sameysay waana ku maasiya wasiirka maaliyadda mataqaana khudbadu maanta halkan ka jeedi us lee argoyta mataqaana oo walba ganacsada canshuur dhiibo jirtay laakiin hadda walaa saxaan marka meeba siin ku cusday dukaamo intii isin furtaan argoyta meelo la xisaabtan kooye duq magaalada la doodaan owlaado shaqo ni helaas maaliyadda la doodaan hadda laakiin canshuurtu dhiiban inta ka toos hoyto canshuurtu dhiibay guriga bilii mataqaana sanadkii saddex goor canshuur loo qaado hoy walaa kale iyo yariska mataqaana cabasho jirtoona dawladda intii dhamaatay qasbanta laakiin mataqaana intii dadka la kiciyo oo la eray dukaamo aylan furnay aylan walaan walay walaa isaga owlaha ku tabteen dadkan badan beelbeeradkan isin argoytay dukaamadii furda dad yariska dan leeyna mataqaana aysan wareerinay dawladda walaaqi la xisaabtan diyaar aan lahayn wasiirka maaliyadda diyaar aan lahayn marka markii qofka si toos umdoo waa mataqaan oo mataqaana wadanku quraan ma habardaa quraanku una habarna ma hayaa argoytay siyaasadu waa haytay la daran wala iyo ka dareeraan laakiin afar qof intii hore hafa dheeto oo mataqaana canshuur mal dhiibo kor iyo erta oo dadka ka ciida oo mataqaana walan jirri dokumenti baa intii la suubsaday maalum baa mataqaana dadka kan bar habaabiyo taas diyaar ma ihiin meeba ku cusay xilbanaada sharafta leh walbadan wadanku ha ku qabateen walbadan oo dhan wada shaqeynay dadka ay lan barakeeynay ay mataqaana oo dadka la fiirsaday wadanka anagu way wadan kun la argoytay aqalka sare iyo aqalku ayaa xukume unugyana lana fadaa intii mataqaana nilidayda hadii unugu ay arma mataqaana canshuur ha dhiibina ee mataqaana dukaamada furna ma intee lan jeed marka rooro wayna dara wayna roornay miya taas ma ku weelan meeba la umada Soomaaliyeed iskiirinaatoy meeba la mataqaana la xisaabta dhabe mataqaana xukuumadda la kooytay wasiirka maaliyadda walaa usno bal qaaday kan in sheegi eedan ka mahadsiiy runtii maadaama usugu ogolaaday in ganacsada canshuur iyo dhiibas marka meeba la mataqaana Soomaali walaagi dhibaato aan mar wal ogiyo wal iska dhibaateysin wadanku argoytay dhibada ah mari dadkii la ka tijaabiya ka jirna hadda mataqaana iftiin keediskan in bahaw ay in ku damiinay wal un halkii helo korna banaabax la habi awlaad banka la habi dawladda ma ka xalisa maas xukuumadda marka toosi karo meel ku toosi ay shaqad iyo dareeraas walaagi cabasho ay jirta inta la sheego way laakiin tukan ay la furnay dadkay indareenay baawra indareenay eeda aan ku xuma may kula uma hadnaqay mataqaana dhalinyaradii bujaajilay tahayti sida mataqaana dawladdu mataqaana xaliidin eed iyada aan ku mahadnaqay meebaha mataqaana Soomaali galanta la qabsaday magaagay meel eray aamane eelay hal qabsigay meebwa hora loo soconaya wabillahi tawfiq assalamu alaykum.